qaar ka mid ah dadka danyarta ee abaartu caydhaysay ee ku soo barakacay gudaha magaalada Ceergeebo ayaa cabasho xooggan ka muujiyay hay'adda NRC oo iyadu ka shaqeysa hawlaha samafalka, taasi oo ay ku eedeeyeen musuqmaasuq iyo wax istamamarin inay ku samaysay deeqihii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee gobolka Sanaag. Waxayna sidoo kale dadkaasi ka hadleen in hay'addu dadka ka qorato gudaha magaalada Ceergeebo, halkaasi oo laga doonayay in deegaanada miyiga ay samafalkeeda geyso, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in si dhaqso ah cabashadooda wax looga qabto lana soo gaarsiiyo waxay quutaan. Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka dhamaadeen ee soo barakacay oo magaalada soo galay, waxba aanay u harin hay'adda NRC. Waxaanu ka cabanaynaa deegaanadii aanu ka soo barakacnay dadka waxbay siiyeen, una ma hayno weli alaanka. Dad kale magaalada ka qorteen, dadka magaalada ay qorteen, oo aan waxba u baahnay oo magaalada degan oo buuxa ayay sawirteen oo qorteen, annaguna alaanka ma arago ma hayno. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay wax ka qabato dadka wax ka qorto. Waxaanu doonaynaa gargaar degdeg ah inala soo gaaro, maadaama aanu nahay dadkii danyarta ahaa ee xooluhu ka soo dhammaadeen. Waxaanu nahay dadkii magaalada soo galay ee xoolaha iyo adduunyadu ka baxday. Xaalad abaara aad bay noogu dhacday, adduunna waa naga dhammays. Hay'adda NRC dhulka wax ka qortay, waxaanu nahay soo gaarsiin magaalada wax ka qortay anagoo si maanaa. Anigu intaan soo barakacay halkaa imi cooshada halkaasaan cariishkaasan ku jira, intii aan soo barakacay xoolahaygaga dhammaadeen, wax gacan qabasha kama arag. Xoolahayna ka baxeen aniga iyo islaanta iyo inaan lamaan baanu nahay, afartaa qof waa iska gala, waxna nooma yaalin. Muslimkaasaanu ku noolahay. Hay'adda NRC ay qorayso dowladda kaga ashkatuuna inaanayna soo gaarin oo mara aanay wax nasiisa magaalada dadka qorato afarteeda koone annagana aanay mara noo iman. Dadkana hay'adda soo dirtay sara dadka soo qora dad gaara bay qortaan, hawa ay cidina nooma timaado. Dad danyaro aad u hooseeya baana guryo Bilaal Baabaanu ku jirnaa, waayeel baanu leenahay, caruuraanu leenahay, markaanu doono maba shidano. Ilaah baa xaaladayada og. Rakacyaalkii baanu nahay, wax hay'adda oo aanu aragnay may jirto, wax noo yimi maanu arag, waxna caawimay Ilaah. Dadkii xoolaha ka soo ceyroobay iska soo galay miyiga ka soo galay, hay'addina danyarta ahaa, hay'addina weli waxba nama soo gaarsiin. Dadka yagii miyigana waa la qoray inaa arsi magaalay dadka ka buuxsat. Waa intay waa xun wey imaana soo mari maanta kowru ma arki dadkiina abaar iyo iyo dadkiina waaba wada jiifaa haddeer halka iyagan siyaasaa la yahay. Hay'adihii annagu weli waxba nama soo gaari, wax alla waxna soo gaari ma hayno. Hay'adda NRC wax alla waxaanu ka hayna ma jirto. Hataanu soo qaxay oo soo ceyruunay oo xoolihii ay naga dhammaadeen geelay ari waxaanu dib u intifaac jiray. Waxa weeyaan waanu iska soo qaxnay, iska soo ceyray, wax laada wax naga hadda ma jirto. NRC oo dadka magaalada ka qoratay magaalada ka basta anana waxa weeye sidaasaa baahidu noo haysaa. Waxaanu nahay dadkii soo ceyroobay magaalada soo galay. Dhanka kalena mar aan wax ka weydiinay cabashooyinkaasi isbarkan mas-uuliyiinta hay'adda NRC ee gobolka Sanaag ayay gabi ahaanba diideen inay ka jawaabaan arintaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsir.